qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa maanta ka diiriyay xaaladda fayadhowrka ee degmada Laascaanood. xildhibaanadan oo kormeer ku tagay goobta ay dawladda hoose ee degmada Laascaanood u asteysay qashinka laga soo guro magaalada Laascaanood ayaa waxa ka muuqday dayac badan oo isla markaasina godka qashinka uu maayirka hore ee degmada Laascaanood u asteeyay in lagu gubo qashinkaasi ayaa haba yaraatee lagu gubin qashinkaasi. waxayna halkaas indhaha ku qabanayaan qashin tiro badan oo waran dooxada weyn ee ka sarreysa halka biyaha looga soo dhaamiyo magaalada Laascaanood ee Dhuuxusho, taasi oo keenaysa caafimaad darro iyo sidoo kale xanuuno hor leh oo ka dilaaca magaalada Laascaanood. goobtan qashinku naafiyay ayaa ah meel isku jirta ugu yaraan 1 kiiloomitir oo isku weera oo ay gabi ahaanba noqotay hoyga qashinka ee degmadaasi, taasi oo eedeymo hore u jeediyeen shacabka degmada Laascaanood. cuqaash iyo waxgaradku maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Tarwale ayaa gabi ahaanba ka jawaabin eedeymahaasi hore ugu jeediyeen shacabka iyo sidoo kale waxgaradku. halkani waa goob qashin la dhigay, god buu qashinku lahaa. godkii markuu buuxsamay oo la gubi waayay oo laga shaqayn waayay, maayirka degmada haysta wuxuu u soo raray barta aynu taaganahay. biyihuna way ka shubmi jireen oo waxay u rogmi jireen barkada Dhuuxusho. bulshada Laascaanoodna barkadaasay ka cabtaa. halkani waa madaxtooyadii, qashinkii wuu soconayaayo waxa weeyaan dhul daaqsimeedkii iyo meel walba saas ugu socdaa. daba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay'adaha caalamka in waxaan wax nagala qabto. waxay maraysaa meel dhaanjara. Laascaanoodna waxay u baahan tahay badbaado. inkastoo maanta ugu horeyso dhibaatada aan arkay oo ah maayirka Laascaanood 2 sano oo buuraabi joogay wax uu qabtay ma jirto. waxa uu ku tuntay wixii ragii ka horeeyay qabteen oo dhan. maantana dhibaatada ugu badan ee dhulka ka jirta waa nabadgelyo xumo xagga dhulka soo socota. intii uu joogay 3 dil baa ka dhacay oo shacabka iyo blaiskaba ku dhacay oo sabab uu yahay xagga dhulkana ka timi. haddii aan sida ugu dhaqsaha badan dadku inta badan ama culima meelaha ugu garnaqda ama dad islaam ah kala saaray ee shaqadii uu lahaa isagu, waxaan ku leeyahay 2 qof meel uma kala cadeyn karo. waana isku diraya qofka haddii meesha inuu leeyahay ama in uusan lahayn. haddii dacwaddu subaxii walba qofku uu soo kalaho oo aan wax laga qabtaa jirin, qofka marka dambe labadii qof bay isu tegayeen. marka dhibaatooyinka aanu aragnay nooc walba leh ilaa iyo maalintii halkaa la keenay iyo maantada uu joogo. mooshinka aanu keenay wuxuu mid sharciya. markaan waxyaalaha maanta aanu dhex taaganay wixii hore laga hadlay la eego, waana mid goluhu xor yahay isbedelka iyo la isku bedelo oo kala fadhi lagu kala baxo. waxaan u sababsanaynaa waxa ka dhacaya halka qashinka halka yaalla iyo caafimaad darrada magaalada. waxaan u sheegayaa anigu maayirka horaan ahaa, sifa sharciya lagu dhiibay, sifa sharciya laga qaaday. isbedelkuna waa mid sharciya. dhinac kasta joogan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, ay sharciga baalmarin, ay ilaaliyaan wixii ka baxsan sharciga aynu ku dhaqmayno. inta markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu la dagaalamay musuqmaasuqi dalka Soomaaliland ka soo afjaray. laakiin marka laga reebo Laascaanood aan muddo degmadeena ku soo ururay maanta musuqmaasuqu ka jira uu baahsan yahay. waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan kugu taageersanay arrintaa hore. labada sayladood ee Tageela iyo Taariga cashuur bay ku magacaaban tahay, laakiin waa nooc min shaxaad ama baryo ama maxaa la oran karaa qof xoog wax laga qaadayo oo kale. waxa weeye macnaha qof gacanta wax laga qaadanayo oo aan wax jiiwan oo nidaam dawliya ama dawladeed uusan jirin. labada sayladood bay ka jirtaa. lacagta gacanta shacabka laga qaadayo ee bilaa jiiwanka bangi lama geeyo, toos baa meherad loo dhigaa. talabaad waxa weeye waaxda dhulka. waaxda dhulka baloorka waxa laga qaadaa $120. $20 baa buuga gasha. $100 waa fantasy filardi. ayna lagu kala qaybsanayaa. intaasi kadib xildhibaanadan oo horkacayso murashaxa maayirka degmada Laascaanood xildhibaan Fiime Yuusuf Cabdullaahi Quuche ayaa sidoo kale kormeerkaasi ku tagtay tabeelayaasha leedhka hore u hirgeliyay maayirka hore degmada Laascaanood Cismaan Salabaan Jaamac oo gabi ahaanba burburay. dhanka kale waxay kormeerkaasi ku tageen buundada dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood, taasi oo ay ka muuqatay dayac badan oo u geystay
roobab laxaad loo dhawaan ka daay magaalada Laascaanood waxayna xildhibaanadan eedama u soo jeedeen maayarka degmada Laascaanood iyagoo sheegay inuusan waxba ka qabanin buundadani haddii sidaas lagu seegtan ay go'ay doonto buundadaasi. halkan uu taaganahay waa buundadii magaalada Laascaanood oo aynu sameynay 2 sano ka hor waa waxqabadkii dawladii kulmiye uu hogaaminayay madaxweyne Siilaan